بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مانتا واي تاريخ تهي لبي تونكي بشي لبات لبات كوني سدح يلا باتنكا وحان هالكن كوبا هنا واربحين كوبن او كوسابسن تقال كمانتا كسودا مقالة لاس عانود سيدا ودوكسون تهين حكومة دا جمهورية دا سوماليلان waxay ku dhawaaqday oo dheer oo dhow jeer ku celcelisay xabad joojin bila shuruud ah oo dhinaca xukuumadda ah waxa se nasiib darro ah in maanta mar kale kooxaha nabadiidka ahi ee ka soo horjeeda xasiloonida magaalada Laascaanood ay weerar ku soo qaadeen subaxnimadii hore shantii iyo barkii subaxnimo fariisimadii ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xaruntii gobolka Laascaanood ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland way iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca kale waxaana ay ku sugan yihiin xarumahoodii bay ka dagaalamayaan dagaalkuna wuu socdaa ciidanka qaranku weerarkaasi way iska difaaceen waana iska caabiyeen dagaalkina ilaa hadda wuu socdaa ciidanka qaranku waxay u taagan yihiin oo ay ixtiraamayaan xabad joojintii ay hore ugu dhawaaqday xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland xagga xukuumaddana waa ka dhaqangal xukuumad ahaan waxaanu cadeynaynaa in shacabka reer Laascaanood uu ka mid yahay muwaadiniinta reer Soomaaliland xaq iyo xuquuqba xukuumadduna shacabkeeda dagaal kulama jirto ee xukuumaddu waxa ay la dagaalamaysaa kooxo argagixiso ah oo shacabka reer Soomaaliland ka dhigtay gabood oo diidan xabad joojinta diidan waxaanu ognahay dad fara badan oo muwaadiniin ah oo reer Soomaaliland inay jecel yihiin nabadda oo ay ka shaqeynayaan waxaase muuqata inaan waxba gacanta ugu jirin oo kooxaha nabadiidka ahi aanay ogolayn xabad joojinta shacabkiina ay ka dhigteen gabood aagga tukarad waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ka wadaan maamulka Puntland ee Soomaaliya waxaana ay rabaan halkaa inay ka huriyaan colaad hor leh iyo dagaal ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ku socday weeraro joogto ah ciidankuna wuu iska difaacayay isaga oo jooga fariisimadiisa ugu dambeyn xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ogeysiinaysaa bulsho weynta reer Soomaaliland beesha caalamka iyo dadka nabadda jecel in xabad joojintii bila shuruud ahayd ee dhinaceeda ay kaga dhawaaqday ay tahay dhaqangal oo ay xukuumaddu fulinayso dhinaceeda intaas ayaan ku soo koobayaa warbixintii koobnayd ee ku saabsanayd dagaalka maanta ka socda magaalada Laascaanood wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مانتا واي تاريخ تهي لبي تونكي بشي لبات لبدا كوني سدح يلا لباتنكا وحان هلكن كوبا هنا واربحين كوبن او كوسابسن دقال كمانتا كسعودا مقالة Laascaanood سيدا ودوكسون تهين حكومة دا جمهورية دا Soomaaliland waxay ku dhawaaqday
oo dhowr jeer ku celcelisay xabad joojin bila shuruud ah oo dhinaca xukuumadda ah. Waxaa se nasiib darro ah in maanta mar kale kooxaha nabadiidka ahi ee ka soo horjeeda xasiloonida magaalada Laascaanood ay weerar ku soo qaadeen subaxnimadii hore shantii iyo barkii subaxnimo fariisimadii ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xaruntii gobolka Laascaanood. Ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliland way iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca kale, waxaana ay ku sugan yihiin xarumahoodii bay ka dagaalamayaan. Dagaalkuna wuu socdaa. Ciidanka qaranku weerarkaasi way iska difaaceen waana iska caabiyeen. Dagaalkina ilaa hadda wuu socdaa. Ciidanka qaranku waxay u taagan yihiin oo ay ixtiraamayaan xabad joojintii ay hore ugu dhawaaqday xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Xagga xukuumaddana waa ka dhaqangal. Xukuumad ahaan waxaanu caddaynaynaa in shacabka reer Laascaanood uu ka mid yahay muwaadiniinta reer Soomaaliland, xaq iyo xuquuqba xukuumadduna shacabkeeda dagaal kulama jirto. Xukuumaddu waxa ay la dagaalamaysaa kooxo argagixiso ah oo shacabka reer Soomaaliland ka dhigtay gabood oo diidan xabad joojinta diidan. Waxaanu ognahay dad fara badan oo muwaadiniin ah oo reer Soomaaliland inay jecel yihiin nabadda oo ay ka shaqaynayaan. Waxaase muuqata inaan waxba gacanta ugu jirin oo kooxaha nabadiidka ahi aanay ogolayn xabad joojinta shacabkiina ay ka dhigteen gabood. Aagga Tukarad waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ka wadaan maamulka Puntland ee Soomaaliya, waxaana ay rabaan halkaa inay ka huriyaan colaad hor leh iyo dagaal. Ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliland toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ku socday weeraro joogto ah. Ciidankuna wuu iska difaacayay isaga oo jooga fariisimadiisa. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ogeysiinaysaa bulsho weynta reer Soomaaliland, beesha caalamka iyo dadka nabadda jecel in xabad joojintii bilaa shuruud ahayd ee dhinaceeda ay kaga dhawaaqday ay tahay dhaqangal oo ay xukuumaddu fulinayso dhinaceeda. Intaas ayaan ku soo koobayaa warbixintii koobnayd ee ku saabsanayd dagaalka maanta ka socda magaalada Laascaanood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.